noo soo baxday khaanad oo halkan waxaa ku qoran meelinka reportkii sidii loo kala diyaarin lahaa. Creditkoba haddaad ka diyaarinayso, printer haddaad ku daabacayso, hard slide haddaad saarayso, sandy haddaad waxaasuba samaynayso, bal aan fiirino for example kale, bal aan ku qiimeyno oo ku analyse garayno. For example oo kale, markaan rabno inaynu sameyno at the bank, for example oo kale maxaan ku qoranayna? Waxaan ku qoranayna for example oo kale khaanad. Khaanadaas maxay inoo turjumaysaa? Khaanadana waxay inoo taagan tahay, wuxuu ku yidhi khaanad is the note is the account list, maaha ma garanayo buu yidhi khaanad. Marka khaanad waxaa leeyahay garo, khaanada hadda baraan leenahay khaanada bro. Khaanadaas maxay tahay buu yidhi category, ila account kasta waxa uu yahay waa inaad garanaysaa. Akoonkani ma dakhliba, akoonkani ma kharashba, akoonkani ma hanti guurta, akoonkani ma bankiga, akoonkani ma loan deynba, ma creditba, ma equity. Adiga maxay kula tahay macal? Waa account, waa khaanad, waa bank. Bank waa leenahay. Hadda waa kuu sheegay wuxuu ku yidhi bankiga, mid kasta halkan uu kugu qeexaya banki account wuxuu yidhi create on for age cash account waxa la yidhaha. Waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah bt cash kuu qabtaa, checking buu sameeyaa, saving buu sameeyaa, iyo money market ba intaas buu waa sameeya. Good. Wuxuu yidhi khaanada buu isoo furayo, waxaad dhigi karaa sub contract baa halka gelin karaa, sub account description baa qori karaa, faahfaahina bankiga, waxaanoo dhan waxba geli maayo. Waxaan leeyahay seven colors buuq ma sameynayno, seven colors baan leenahay. Khaanadiiba kuu qoray marka waxaa leeyahay khaanada ama shareholderska waxa igu soo biiray ama new investment yimi. For example oo kale new investment waxaa yimi for example oo kale $5,000 oo new investment yahay. Good. $5,000 marka yaa leh qaabkay u kala helayaan, ma hal shareholder baa leh, ma dhowr shareholders baa leh, iyadana ina analyse gareyno waa. For example oo kale waxaa leenahay qofka koowaad oo shareholderska waxaa le waa leenahay for example oo kale Aasiyo Cabdifaarax. Aasiyo Cabdifaarax waxaa leenahay male, wuxuu yidhi Aasiyo Cabdifaarax garan maye, Aasiyo horta bal ii sheeg buyo. Waxaa leenahay Aasiyo maadaama aysan not list accountigaa kugu jirin baa leenahay hadda barobar horta aya Aasiyo. Aasiyo waxaa leenahay maadaama ay Aasiyo tahay oo maadaama ay annaga investment noola timi oo annaga lacagna ugu apply garaysay, maxaan u leenahay ma dakhli annaga ina soo galayba, ma kharash annaga waan u galanayba, ma hanti ma guurta, waa garanaysaa equity waayo qoftaan ila annaga lacagna siisay. Good. Continue baan leenahay. Haddii kale hadhow waa khaldamaysaa. Marka waxaa leeyahay seven colors halkan iskale daaqadaas. Waxaa leenahay marka ma wada lahee $1,000 oo kamid ee leedahan lehe. Sidoo kale inta kale waxa iskalaan leeyahay for example oo kale ama waxaa le waa leeyahay xasan cabdi geelna waxaa leenahay horta bal xasan horta ma garanaya wey, xasan garan maye, xasan garan leeyahay. Xasan waxaa leenahay waa equity dadka hantiilaha wey oo investmentiga sameeyey. Continue. Oo waa soo sharaxna equitygii waxa loola jeedo. Daaqadana waxaa leenahay seven colors, aad baan isaga xireynaa seven colors baan leenahay. Waxaa leenahay ma wada laha baan leenahay $4,000 ma wada laha baan leenahay qofta la yiraahdo xasan cabdi geele, wuxuu leeyahay kun kamid aan leenahay. Sidoo kale maxamed yaasiin cali asna wuxuu leeyahay waan leeyahay. Maxamed wuxuu yiri maxamed yaasiin calawi is not the list accountgeni ama waxa weeyaan chart of the accountgeni kuma jire, muxuu yahay baa leeyahay setup baan leenahay garo, muxuu yahay buu yiri marka ma muxuu yahay ma kishmas waa equity waan leenahay waayo sababta equity yahay muxuu yahay sababta equity yahay macna waxa waayo dadkan annagii waxa weeye shareholderskeena waayo annagii wax siiyeen annagii investment noola yimaadeen annagii businesskii sudan product company bay maal gashadeen dahmadii maal gashadeen khaanad baan u furay bankiga lacagahoodina creditka ka geliyey oo maxaa dhibitkii creditku kala geliyey hadda khaanadu maxay tahay khaanadu waa asad waayo waxayna gashaa waa dhibitka dadka waxa weeye adiga markaas oo kale waxa weeye investmentiga ama wax kuulane dhinaca creditka la geliyaa oo creditka ka bataan khaanada iyo waxa weeye wixii bankiga iyo wixii cashna waxay ka bataan.